xubna ka tirsan sirdoonka jabuuti oo lagu qabtay aagga xeebta lughaye shirqoolkii geele la damacsanaa somalilan oo la fashiliyey milatariga somalilan uo adkeeyey ammaanka xuduudaha jabuuti wararkii ugu dambeeyey ee guusha aqoonsiga somalilan u diyaar garooba xogta warkaas oo faah-faahsan aynu ku bilownay xubno ka tirsan sirdoonka wadanka jabuuti islamarkaana qorsheynayay inay dhaqdhaqaaqyo iyo falal amni darre ka sameeyaan aaga xeebta lug haye ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii xogtan ay gaartay sirdoonka somalilan sirdoonka somalilan gaar ahaa unuga sida gaarkaa u tababaran isla markaana ka shaqeeya howlgallada deg dega ayaa dhowaan madaxweyne biixi wuxuu u diray aaggan si ay howlgallo uga fuliyaan waxaana unugan xogta soo siiyey xubnaha xuuraansiga oo aada uga shaqeeya aagga gobolkan xubnaha ka tirsan sirdoonka jabuuti oo la fahamsan yahay in loo soo diray aagan sidii geelle markaasi u mashquuliyo dhaqdhaaqyada somalilan iyo etoobiya sida wadajirka ay aagan uga wadaan sidii horumar loo gaari lahay ayaa u muuqdaa in gacanta lagu soo wada dhigay waxaana loo dhaadhiciyey xabsi ku yaalla magaalada hargeysa sirdoonka somalilan ayaa u muuqda inuu laba jibaaray howlgaladiisa dhaqdhaaqyadiisa iyo tillaabooyin kasta oo ka dhanaa kooxahan waxaana si weyn markaasi go-aan loogu gaaray tallaabtan inay noqoto mid dhaqangal a oogobolkana markaasi ka soo saarta tillaabooyin loo dhan yahay walobo <helum> bulshadu sí, ay okay. isha kuhaysay muddo dheer aragtidan iyo sida loo qaadanayo haddana muhiimaddu waxay tahay tallaabooyinkan in lagu gaaro si ammaana isla markaana la qaato go'aano adag taasoo si weyn u saameyn doona jiritaanka jamhuuriyadda wada shaqaynteeda iyo xaqiiqooyinka ku salaysan tallaabooyinka kor loo qaaday isla markaana lagu doonayo in dowlad dhiska markaasi looga wada shaqeeyo tanina caddayn weyn ay u tahay halkii higsigu yahay dhammaan tilaabooyinkaas ayaa qaadanaya go-aano adag waxaana si weyn loogu heshiiyey in isbeddelkaasi uu noqdo waddada keliya ee xaqiiqada ka qayb qaadan karta isla markaana ay tahay isbeddel saxa in lagu muujiyo waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey dadaaladan inay noqdaan isbeddel saxa waxaana sidaasoo kale dhinacyadu ay u muuqdaan in aragtidan ay ka qayb qaadan karto dadaalka keliya ee ay tahay isbeddeladii ugu dambeeyey qorsho qaran iyo in lala yimaado aragti saxa taas uu siyaasiyiintu u arkaan fursadaha ugu horreeya ee natiijo qaran bulsho ahaan aragtidaani waxay soo bandhigtay sida ay muhiim ugu tahay gobolka iyo siyaasaddiisa somalilanna ay ammaanka u sugto kagana hortagto cid walba oo isku dayeysa inay qalqalgeliso aagga nabadda somalilan waxaa muuqata inay hormarisay hanaankeeda ammaanka siyaasadda iyo wada shaqaynta haatanna kooxo kale ay abuurayaan sidii somalilan loo fashilin lahay isla markaana ay tahay in qorshahan si adag loogu wada hortago tani waxay horseeday in kooxo badan ay cadow ku noqdaan somalilan lughaye waxay ka mid tahay meesha haatan isha lagu wada hayo waxaana dhowaan tegay saraakiil ka socotaa -sa injineero somalilana iyo ethobiya kuwaasoo kuurgalay sida loo dhisi lahay dekedda isla markaana halkaasi loo soo deji lahay ciidamadan ka socda waddankan tanina qayb adag ayay ka noqotay go-aanadii ugu dambeeyey waxayna siyaasad da ahaan soo bandhigtay halka qorshe uu yahay in loo jihaysto isla markaana dhinacyadu ay muujiyaan sida ammaan ay u tahay agana looga wada shaqayn karo bulshaduna ay u tahay inay wada gaaraan go-aan siyaasadeed sidaasoo kalena waxay u tahay qorsho dhaba in canaankan si weyn loo wada caddeeyo sidaasoo kalena loo gaaro isbedel saxa sidaasoo kalena waxay u tahay qorsho siyaasadeed oo dhinacyadu ay ku gaari karaan isbeddeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda wax wada qabsiga iyo in go-aanadaasi ay noqdaan kuwa lagu gaari karo dana siyaasadeed oo gobolku markaasi la yimaado haddaba si weyn ayaa bulshadu isha ugu haysaa aragtidan waxaana qodobadaasi ay qayb ka yihiin ireynta rabshadaha go-aanka gaarista iyo xallinta rabshad kasta oo markaasi ay tahay in bulshadu ay iska kaashato somalilan waa ay caddaysay rabitaankeeda waxayna sheegtay cid walba oo deris iyo walaal la ah isla markaana doonaysa inay heshiis mid walaaltinimo iyo mid wanaagaba la samaysato intaba inay soo dhoweyn doonto balse waxay hoos u dhigtay inay la shaqayso cid markaasi aan doonayn in somalilan horumarkiisa ay sii wadato somalilan hanaankan waxay ku tilmaantay waxaan la qaadan karin sidaasoo kalena isbeddel saxa ay u samayso dhinacyadoo dhan waxayna xaqiijisay aragtidaas inay tahay midda keliya ee ka qayb qaadan kartaa siyaasad amni iyo mid xalka qayb ka noqon kartaa inkastoo somalilan ay sirdoonkoodu qaadeen howlgal adag jabuutina lagu xirxiray markaasi kuwan <imitation> iska dayayey inay rabshado maleegaan waxaad muuqanaysaa madaxweyne biixi sidoo kale inuu aragtidan si weyn isha ugu hayay waxaa kale oo soo baxaya in shirqoolkii geelle la damacsanaay somalilan uu fashil ku soo dhammaaday maadaama geelle u dhinacyo badan isku dayey in somalilan uu ka fashiliyo isla markaan uu qaaday tilaabooyin u muuqday inuu somalilan kula dagaalamayo balse kuwaasi ma dhaqangelin tilaabooyinkaasi ayaa loo arkaa kuwo u baahan markaasi xal deg dega iyo go-aan i laga qaato dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti siyaasadeed tani waxay xasilin doontaa halka muhiimaddu ay tahay iyo gaarista iyo hal walba oo ay tahay bulshada inay isla qaadato waxaana si fiican loogu heshiiyey dadaalkaasi inuu dhaqangal noqdo waxaana muhiimaddu tahay in la wada gaaro dadaaladii ugu dambeeyey siyaasiga haddaba tani qayb adag ayay ka qaadan kartaa go-aanada siyaasadeed tanina si weyn ayay u hagaajin doontaa xihiirka gobolka iyo isbedelada ay tahay in lawada qaato tanina si adag ayay u hubin doontaa dhinacyadoo dhan waxaana dadku si adag isha ugu wada hayaan go-aanka gaarista iyo qodobada ay tahay in lagu xaqiijiyo aragtidan siyaasadeed marka laga soo tago in tillaabooyinkaasi ay yihiin uu u baahan in si fiican looga fakaro haddaba jamhuuriyaddu wa ay ku qasban tahay inay qaadato doorkeeda la timaado aragti siyaasadeed oo xasilooni keeni karta waxaana sidaas oo kale bulshadu isha ku haysaa qodobbada u baahan qaabaynta iyo yaraynta rabshadaha waxaana si weyn markaasi isha loogu wada hayaa dadaalada dhabta u-an qaadashada iyo xaqiiqada qodobada ku salaysan kaasuu si weyn saameyn ugu yeelan doonaa dhinacyadoo dhan waxaana aragtidaasi qeyb ada ka qaadan doontaa dadaalada amniga siyaasadda iyo xasilooni waarta biixi wuxuu sidoo kale kaniya jabay inuu xiriir iyo wada shaqayn la yeesho jabuuti wuxuuna haatan u tiriyey xubnaha ugu liita ee deris lala noqdo maadaama ay ka go-an tahay in somalilan aysan aqoonsi gaarin isla markaana waxay dooneysaa jabuuti fashilinta qorshe kastoo somalilan ay leedahay taasi waxay keentay madaxweyne biixi inuu arrintaas si cad u sheego islamarkaana u diido in hannaankan si weyn looga wada shaqeeyo sidii loo fashili lahay milatariga somalilan wuxuu adkeeyey xuduudka ammaanka markaasi jabuuti waxaana muuqanaysaa in ciidamada somalilan ay tillaab dhaba ay qaadeen iyo koo arkaya xaaladan inay ka sii darayso somalilan saraakiil u hadashay isla markaana la hadashay wargeyska hon observer wuxuu sheegay in arintaani ay tahay mid wakhti badan ay geliyeen isla markaana ay tahay si adag in looga fiirsado dhinacyaduna isla qaataan isbeddel saxa ayaa qayb ka ah waxaana si weyn loogu heshiiyey dadaalkaasi inuu isla qaato isbeddel siyaasadeed waxaana si weyn loo wada caddeeyey hannaankani si adag looga wada shaqeeyo sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed waxaana si adag aragtidan loo muujin doonaa in qorshahan si aad loo caddeeyo sidaas oo kalena waxay u tahay hanaan kale oo ammaanka la xiriira waxaana qorshayaashan ay u muuqataa in madaxweyne biixi aanu hoos u dhigi doonin khataraha sii kordhaya sidii loogu hortegi lahaay tilaabooyinka la qaaday qayb weyn ayay ka yihiin in hoos loo dhigo isbeddel saxa sidaas oo kalena qorshe amni ayay qayb ka qaadan doontaa sidii loo abuuri lahay dadaallo siyaasadeed kuwa amni iyo xal helidda siyaasad qaran waxaana si weyn loogu heshiiyey in go'aanada somalilan ay noqdaan kuwo sidii loogu tala galay loo fuliyo in haddaba laqaato go-aanadan lana fuliyo aragtidan saxda bulsho ahaan waxay dhisi doontaa aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay sidaasoo kalena waxay u tahay qorsho dhaba sidaasoo kalena bulshadu kaalin weyn ayay ku leedahay sidii yarayntaas loo geli lahay go-aankeeda loona qaado lahay tilaabku habboon in la xalliyo caqabadahaasoo dhan bulshaduna ay maarayso isku dhacyada iyo caqabadaha gudaha qayb weynayay ka qaadan doontaa aragtidan siyaasiga somalilanna waxay ciidamadeeda u dirtay aagga hore ee dagaalka siy kaga hor tagto khatar walba oo ku soo wajahan jamhuuriyadda waana go-aan loo qaatay sidii loo hubi lahay xal waara iyo in go'aanadaasi ay noqdaan kuwo wada jira isla markaana siyaasad ahaan loo dhan yahay si loo abuuro xasilooni waarta wada shaqayn iyo hagaajinta xiriir walba oo muhiimadiisa wataa laabooyinkan ayaa yimid xilli ku haboon waxaana bulshadu khatarahaas u arkaysaa mid u baahan in si wada jiro looga wada hortago isla markaana ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan tanina xasilooni dhaba ayay gobolka u abuuri kartaa taasoo si weyn isha dhinacyadu ugu wada hayaan gudahaan daawaday al intaasi waxaa nooga eg warka qubanaha wararka tani intaa markale kulmeyna xkaga teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahasantiin daawashadiina saaxiibayaal